nagu guuleeyay maanta ciyaartan iyo ciyaaro badan oo hore. Run ahaantii dee inaan maanta ku guuleysano kama dambaystii tagno runtii farxad weyn bay ii tahay. Waxaad ka dareemaysaa baraaraad kooxda ciidanka bileyska oo stiil garoonka dhex jooga. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan tartankan ku guuleysano saan maanta ugu guuleysanay iyo kii horeba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mar walba inuu guusha na siiyo. TV-ga MMTV-na iyo TV-yada kaleba runtii waxa weeyaan bahda saxaafadda sportska iyo dhalinyaradaba qayb bay ka tahay. Waxaan rajeynayaa iyagana inaanay ka daalin oo saas ku sii wadaan insha Allah. Macalin guushan maanta maxay kaaga dhigan tahay maadaama kooxda dowladda hoose iskoor uu yeelay? Walaahi dee waxay nooga dhigantay marka hore inaanu dee shaqadii aanu nimid maanta inaanu qayb ka mid ah fulinay, marka labaadna inaanu iskoor dee lanahaa muddo ka mid ah badan aan maanta soo abjarnay. Waxaan rajeynayaa insha Allah dee ciyaaro badan oo dambe wada ciyaari doonaa. Macalinkaygii baana watay runtii, isagana waxaan rajeynayaa khayr badan. Kooxdaydana waxaan rajeynayaa insha Allah inay tartanka ku guuleysato.